taliyaha booliska maamulka Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose mudane Xasan Khayr ayaa warbaahinta la hadlay. Bismillaah. Nimankan iyagoo doon saaran oo doontii matoorkiisii ay shaqaynayeen oo badda dhaxdooda ku qalliban oo tabcaan ah yaa marka koowaad waxaa arkay ninka lumaysato oo doon wato. ninkii baa soo jiiday oo soo qaaday iyagii doontoodii. annagana ciidanka annagii rugta dalxiiska joogay oo kamoro ka kamoro maartay ka inay shaqeeyo doomaha meelahaas ku soo xirta inay muxuu ahaa ammaankoodii iyo ka warhayntooda ciidanka qaabisanaa iyo aminkiiba arkay. markay nimankan iyo doontan isla wada ay u imaatay way la soo wareegeen. nimankii tabcaanka ahaa waxay keeneen isbitaalka isbitaalkaana filimbooyin looga xiray meeshaasaa maartay lagu dabiibahayay muddo. ciidanka buluuskana halkaa isbitaalka ayaa rag dhar cadeen la joogeen oo aanbal intay ka raysanhayaan la jooga. markay ay raysteen oo hadda sidaaad aragtaa nafta kusoo noqotay oo ay roonaadeenna adugu waan soo qaadnay ciidanka buluuskaana sidii gacanta ugu hay. waa shan nin weeye hadda intii shan nin weeye meesha aan maad soo qaadnay shantina hadda waa fiican yihiin. adugu waa rag soo daalay badda dhexdeed ay ku rafaadeen oo doontoodii iyo iyaga iyo muddadii waraysi weli lamaana sii yeelanin nooleyntoodii iyo un maaragtay waxaa un gurmadkoodaa lagu jiray inta kahor. doon bay wateen doon doontiina waan haynaa iyadana wixii doontaa iyo wixii u saarraana ciidankii buluuska ee dalxiiska joogay ee soona kamoro ka soo badbaadiyey ee soo qabtay iyo alaabtii doontii iyo alaabtooda oo gacanta ku hay. qolkii arrintooda hadda ay noolaadaan oo dib ay maaratay arrintooda dowladda Jubbaland baa kala xiriiri doonto meeshii haddana maaragtay sidii loo qaabili lahaa ee laga yeeli doon lahaa. haa waxay noo sheegeen inay yihiin kamoro.